garoonka miraha waare ee magaalada garoow ee caasimadda Puntland galabta waxaa ka dhacay kulan ka mid ah kulamada horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Kooxaha horseed iyo komsiyada ayaa iswajahay, ugu dambeyn natiijo barbardhac ah ayay ku soo dhamaatay. Kolku kulanku soo dhamaaday, ciyaartoydii dhinacyada iyo macallimiintii ayaanu wareysanay, waxaana weydiinay galabta halka wixii ku dhexmaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa sahalkay walankay mahadcelinaya sida wanaagsan sportiga u garab taagan tihiin. Marka xigtana runtii qof walba ama ciyaar walba marka waxaa loo yimaadaa inaad badin raadisid, haddana qadartaa keentay inaan bareejo helno waan rajaynaya inaan geemkan aan 3 dhibcood la laabto. Haddana wax walbo dadaal walbo aad samaysid, tan qadarta allah ka weyn. Marka insha allah ku qanacsanahay, waana dee dareemi ka dhaayo game away aan baan u imid horseed oo dhigeena oo runtii team awood loo dee Puntland laga yaqaanaa. Marka ku qanacsanaa natiijada. Waa mahadsantahay Imcaali Ibraahin. Horyaalka 5 dhibcood baa ka leedahay, taas maxay ka dhigan tahay? Runtii waxay ka dhigan tahay tartanka horyaalku ma dhowa. Marka waxay ka dhiman tahay inaanu tartan weli ku jirno, inaan ku guuleysan karno. Marka insha allahu dadaal badanna waa samayn doonaa insha allahu. 4 game noo dhimo, waxaan rajaynaynaa inaan runtii dhibco fiican helno si aan koobka aan u tiigsano. Rajadaada ku aadan in horyaalka Puntland kooxda Comsed ay hanato, waxay leedahay taageerayaal badan, maxaad ku oran lahayd? Rajadan waa 100% runtii. Waa dareemi kartaa annaga awey baan soo baxnay oo haddeertan 4 game aan dheelnay, 2 game awey gumraac waraan ku dheelnay. Game home oo runtii fiicanna waa leenahay 3 game. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa dhibcahan aan lusgaraynay maanta inaan game-ka home-ka ka heli doono, horyaalkana u tartami doono 100%. Tartamayaan runtii dee ciyaartay soo bandhigtay iyo dhammaan aad baa ugu qanacsanahay. Ciyaartaydan watana waxaan rajaynayaa inay Comsed koobka u rusooyin doonaan. Kubadda Soomaaliya iyo Puntland ba ma hesho meeqaamkii laga rabay? Idinkuna sidaasaa waxaad ku wadaan ama yacni xaaladeedu waa ognahay, dhaqaale yari baahsan baa jirta, se wax ku wadaado? Runtii dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha naadiyaasha dhan wada qabaan waa dhib taagan weeye. Naadi dhan oo safar soo gelaya oo garow ama boosaaso u safraya oo xiriir dee mataqaana iskabayn oo dhaqaale kale meel ka helayn. Dhaqaalahana dee runtii tiimkan Dr. Cabdiqaadir Maxamed Shaah dhaga cadda iskale GMC baa laga leeyahay. Intaasna isagaa dee kharashkaasi wax walba fangareynaya, walow aysan wax feedback uga soo laaban. Haddana wuxuu u kharash gareynaya waxa weeye dhalinyaradaas in si fiican iyo sportiga Puntland uga qayb qaato, si fiicanna loo jaheeyo. Marka weli lama gaarin, waayo waa dareemi kartaa dee wax ku kabaya male. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin haddii wax socdaan oo horumar saa u socdo oo tartanku saa u socdo oo koobabku saa u socdaan, insha allah in la gaari doono in dhaqaalena la helo, ciyaartoyduna ay soo baxaan ciyaartoy wanaagsan. Marka insha allah si waxaan wax ku wadnaa runtii oo culays badan oo culayskeeda leh oo cid walba iyo xiriirka iyo kan Soomaaliya ay ka warqabaan. Waa dareemi kartaa dee horyaalka Soomaaliya oo kale naadiyaashi waa la kaba, annagii cidna kabaysa male. Safarna waxaan u gelaynaa ilaa boosaaso. Marka waxaa dareemi kadhaa horyaalka Soomaaliya naadiyada waxa ku baxa 200 jeer in aanagu ka badannay, haddana waxna ka weynaa. Marka insha allah rajaynaynaa xiriirkana Puntland waxaan ka rajaynayaa runtii inay hawsha u hawlgalaano naadiyaasha runtii waxa waaye ay dhaqaale ku kabaan si ay barnaamijka dhaqaalaha. Waana mahadsantihin saa dawadayaal. Waxa garabkayga taagan Drogba oo ah macalin ku-xigeenka ama tababare ku-xigeenka kooxda horseed ee ciidamada qalabka sida Puntland. Soo dhowow galabta halkan 3 gool ayaa la hormartay, 3 dhiba waa laga keenay, maxay ka dhigan tahay? Wallaahi maasha allah awalan ilaah baa maada iska leh oo annagoo nabad qaba garoonka naga wada saari. Run ahaantii wax walba qoraal ayay ku dhacaan. Runtii kooxdiiga runtii dadaal aada u weyn ayaa muujisay. 3 ayaan ka hormarnay, 3 waa nalaga daba keenay. Runtii taasi annaga xogo isbeddel weyn naguma keenayso hadduu ilaah raali ka noqdo. Horyaalkana wiil waxaan jecelnahay inaan u tartanno haddaan nahay horseed. Runtii ciyaartoydayga runtii dadaal aad u weyn ayay sameeyeen kooxda horseed. Haddana run ahaantii waxaan rajaynaynaa geeminka noo dhiman hadduu ilaahay raali ka noqdo inaan dadaalkeena aan sii laba jibaarno, sida galabta aan u dheelnay si ka fiican inaan u dheelno. Runtii annagoo maanta 3 aan ku hormarnay ayaa 3 laga keenay. Runtiina taas waa caqabad annaga dhexdeena xoogo yar ka dhacday. Marka insha allah hadduu ilaahay raali ka noqdo waxyaalaha naga qaldan waxaan jecelnahay inaan dib u soo socno hadduu ilaahay raali ka noqdo. Kooxda Comsedna runtii kubad fiican ay soo bandhigeen, iyagana runtii waa u mahadnaqayaa. Inkastoo annaga aan micnaha dhan walba aan kaga fiicneen, laakiin nasiibkan noo diidi inaan 3 dhibcood galabta aan hanan. Horseed 3 dhibcood ayay horyaalka leedahay, 3 kulan ay dheeshay barbardhac. Ma la oran karaa horyaalka saasi ku dhamaysanaysa maadaama wax isbeddela soo waday?
walaahi niyo lama dhigi karo waxaan waa cad iimadu nimankaan hadda galabta aan la dhilayna kamse 7 tagen hadda sidaan filayo anagaana sidaxaan tagni marka waxaan laga yaabaa nasiibkeena in geemka dambo aan badino oo ilaahay raal do ilaahay raal ka noqdo waxa laga yaabaa geem kale aan badino laakiin kubadu waa cad iimadu kooxda komseedna runtii dadaalkeeda aad buu u fiicnaa inkastoo anaga aan ka dadaal fiicnaan daa wixii qorna ayaa halkan ka dhacay maqaadirtan waxa waa cidna ma diidi karto waa iska qoraal marka waan ku qanacsanahay dee waxaan sameyn karnaa bijirimba waayo qor ma qaadan karno dadka miyaan dilnaay qoraalkii intaas oo naqdo marka waan ku qanacsanahay saddex dhibacood maanta aan ka helnay kooxo kamseed inkastoo ayda saddexda goorba ina bareejaysay runtii dardarka aan la nimid cid kasta way arkaysaa waa u qalanay galad saddexda dhibacood inaan helno saddexda dhibacood inaan maanta aan hanano waa u qalanay waana awoodnay laakiin nasiibkii aan naqday intaas inuu ilaahay noogu soo qadiro waa mahadsantihiin tv-ga sidaatiin walaahi aad aad baa u faraxsanahay kubad baa kubad qurux badan baa dheelnay kubadda saddex wajib bay leedahay wiji ka mid aa qaadanay bareej aa qaadanay kastoo loogu gola dhaliyal naga daba keenay walaahi alxamdulilah wixii qornaabaa meeshaan ka dhacay dee ciyaartana bareejka ku dhammaatay dee waa ku qanacsanahay wax noo qoran qadar alaa meesha ka dhacay insha allah kulamada dambaa badinaynaa shan kulan baa noo dhiman kubadda waxaad ka dheeli jirtay kaamuka barakacyaasha maxay kaaga dhigantahay inaa maraaga hore cagelisay walaa aad iyo aad baa ugu faraxsanahay kubadda cagta waa qofkii ismuujiya hami weeye haddaa isku xirtay inaad horumar aa ka samayn kartid kubadda waa inaad dadaal dheer aa usoo martaa maanta garoonka cagaaran oo miraawaara dhex taaganahay anoo barkacyaasha ka ciyaari jiray walaa taasaa mataqaantaa farxad ii ah de shacabkayga oo dhanka a ka soo kici jireen de aad iyo aad bay ugu farxeen yaa fursaddaas ku siiyey baad isleedahay walaahi fursadaas waxaa isiiyey koox oo mataqaataa kulaajada la dhahayo aan kasoo muuqday kadib horseed baa mataqaataa si weyn ugu soo dhex muuqdaa haddeerna dee alxamdulilah baa leeyahay macali cabdiqaadir iyo waxaa leeyahay cabdiqani tacbiin waa u mahad celinayaa heerkay maanta isoo gaarsiiyeen kef hamiga kubadda ku leedahay ama ka leedahay intee buu gaarsiiyey walaahi ilaahay heer budleen heer soomaaliya rajaynaya hadduu ilaahay raado bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddii aan dareenkayga ka hadlo horta ma faraxsani hase yeeshee qadarta rabbigay waan ku qancayaa ciyaartii maantana waxay ku dhammaatay barbarla dhac waana ku qanacsanaya qadarta rabbigay walow aan u qalannay guul hase yeeshee barbar dhac bay ku dhammaatay waana ku qanacsanaya qadarta rabbigay u qadareen horyaalka kulamada aad dhesheen dhammaan barbar dhac baad keenteen horyaalkii sbc baa hogaaminaysaa oo 7 dhibcood ku hogaaminaysaa bal taasi maxay ka dhigantahay horyaalka 3 dhibcood baa leeyahy horta been maa la sheegin oo saddexdi geem aan dheelnay bridge aan galnay haddeertaana dee horyaalka dhigayna s b c baa hogaaminaysaa insha allah kolba weli laysma gaarin weli geeman fara badan baa haray insha allah waxaa rajaynayaa geemamka haray inaan mataqaanaa guulaysano dee saddexdaa dhibcoodna waxbaa ka dambayn doona s b c na iyadana sidoo kale dhigayga waxaan u rajaynaya iyagana guulo waaweyn insha allah annaguna waxaan rajaynayaa soo kabasho aad u weyn iyo guulal kaleoo fara badan baan rajaynayaa